طيب مقالك يا صدى. يو أنا مقالك كبد من جوانا يلا يسوى ديرتي وقرين مانت وحاسي وين وقف صدي براها بلشادة فضيحات وين تاسي او لوجيستي een gabar Soomaaliyeed inkastoo iyada lafteeda een wuxuu aha muqaalo aad een u xun ay horey u soo bandhigi jirtay ee TikTok ee dadka ay ku maweelin jirtay ee balse hadda ka hadlimeyno muqaalada iyada isticmaali jirtay ee balse waxaan doonayaa inaan ka hadalno ayaa waxa uu yahay waa kuma qofka muqaalada gabadha ka duubay een waxa maxaa ka jira wararka qaar ee sheegayo in iyada lafteedu ay lacag ay ku qaadatay dad badan oo waxaa jiro ee baraha bulshada ku jiro ee gabdhahana intay lacag u ballan qaadaan ama waqeyb ay u soo diraan ee kadibna muuqaala ka duubto ee arrimahaasi ba maanta aad u soo shaac baxday rag badan baa la soo ogaaday oo arrimahaasi sameeyo marka ee waxaan soo qaadanaynaa ee dadka arrimahaasi sameeyo ee mid ka mid ah yaan soo qaadan doonaa oo dad badan oo aad u badanna weliba gabdho iyo hooyooyin mataqaanay hayo muuqaaladooda haddaba maxay tahay xeelada inta badan uu adeegsaday ninkaas isaga eh ninkaasi magaciisa waxaa lagu sheegay Jibriil in la yiraahdo holan buu joogaa inta badanna wuxuu adeegsadaa Facebook-ga iyo mataqaanay adeegsadaa gabdho halkaas kala soo hadla wuxuuna marka hore jacayl been ah uu ku abuuraa kadibna lacag lagaga doon imaanayo oo tan dhibaatada ku ah iyada yuu u soo diraa isaga oo markii dambaan ka codsanayo inay muuqaalo ay u soo dirto markii muuqaalada ay soo dirto kadibna wuxuu ku xujeeyaa in lacag ay bixiso amaba dad kale uu ka iibsado oo u yiraahdo lacag intaas iga siiya weliba waxyaabaha aadka loola yaabayba waxaa ka mid ah in uu gabdhaha uu u kala qaybiyay haddaad doonto garoob intaas oo kuna dollar wey haddaad doonto gabar intaas wey haddaad doonto qof caan ah intaas wey adiga dadkii uu kala qadqaadaa taasi marka waxaad garan kartaa marka inay jiraan rag badan oo baraha bulshada ku jiro ood moodayso inay daacad ay yihiin ood moodayso inay kula dhasheen ood moodayso dad muslim ah haddana khayaano kuu degayo doonayana inay bulshada kugu ceebeeyaan marka adiga waxaad arkaysaa oo keliya muuqaalkan amka ayada aad duubayso jacayl iyo kalgacayl ninka kaa hayo iyo in yar oo mataqaanay aan lacagna ahayn oo kuusoo diray in aad ku iibsatay sharaftaadii marka gabar ka mid ah gabdhihii uu arrimahan iyaga ah uu ku sameeyey yaa waxay nala wadaagto noo sheegtay in iyada lafteeda mataqaanay uu ahaa dadkii uu ku khasbay uu isku dayay in uu waxeeyo laakiin ka aqli badisay oo tiri waxaasi kaa yeeli maayo wax kale ii sheeg kadibna uu muuqaalo iyo muxuu ahaa codad intaa mataqaana uu u soo diray uuna ka duway gabdho kale oo Soomaaliyeed taasi marka gabadhii argagaxay mataqaana gelisay aad bay ula yaabtay hanjabaad badan buu u diray laakiin dee ilaahay baa ka badbaadiyo qof dee xumaan marka u bareerayna mataqaana ma ahayn marka laakiin qofka hadii uu xumaan u raadinayo haddii maanta adiga uu kaa waayo qof uu ka helayo yuu raadsanayaa haddaba muuqaalka maanta baraha bulshada ku jira ee hadda gabadhan kuwiina canab la leeyahay maanta baraha bulshada aadka u qabsaday ee inta badan dadka aadkana looga hadlayo yaa waxaad garan kartaa xilliga la duubay bisha shanaad buu ahaa oo sanadkan marka xilli aad u fog buu mataqaanaa muuqaalkaasi yuu ahaa marka muuqaalkaasi gabadha marka ay duubtay ma qof iyada jeceshahay bay mataqaanaa u duubtay mise muuqaal iyada ay iska duubtay snapkeeda caadiga ah miyuu ahaa mise raggaas ayaga ah oo qowleysatadee ayaa mataqaanaa helay waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan wey marka oo qofka inuu isweydiiyo loo baahan yahay waayo qof kasta oo muuqaalkaasi arko horta ma fiicna inaad aragto laakiin haddii aad aragtay kolaba dadka Soomaaliyeed weliba gabdhahaad arkaysaa inay mataqaanaa muuqaalka iyaga ah ay aad u faafinayaan ay isku dirdirayaan maanta googleka keliya waxaa haysta wuxuu yahay waa kubin canab googleka mise youtubeka kubin marka aad qorto xataa boqoradii Elizabeth intaasoo sana soo joogtay gabadha mataqaana kaga hormartay xagga Soomaalida kubiin markaad qorto markii waxaa soo boodayo sawiro iyo muuqaalo iyo dad maanta dhan ka hadlay falanqeynayo yaa mataqaana ku soo boodayo taasi marka waxay ku tusinaysaa marka sida bulshada ay arrimahan ay uga falcelinayaan marka dadkii laba qayb bay noqdeen dadna way inta badan arrimahan bay mataqaanaa si khaldan uga hadlayaan oo gabadhii mataqaanaa dhaleeceynayaan caynayaan dadna mataqaanaa waxay kaga iska horjeedaan
رجع أنت بدن عادي استي إنه حمانتا يكون سميان قبلها الصومالية. سيدا نينك عصاد عن صور شيكني وانكسر شيكني. استقبل لفتي سو ما تغنى رجع وشيكيو. إمي سال عجى أيام ما تغنى إغسي نسا جرب بنكو هيا سلوين بنكو هيا جوارير بنكو هيا. دتكي حتى دهان ويكل قياسينهن. مركا أنت بدن قفكو كله ذا إن العجير عن نفلهين. ينو أدرى تعال بين أه أو سنما تغني ليتا ينو كسر حرجليو استوى أدونيو إن وكهرة سيدي وكسر حرجلينها مقالم وقدوان لها كدمنا ومقالد مك وهلنا وده هاي أنا كم تشري وحص أيدا السماي سي هدي سيدي أنا أعرف أذن سمينين دي صورة قل ما أهن تاسي مركو حيك أنت مركا إن قبل بدن هو يجيب بدن أو شرف لها إن لكن كرت قارقود إن جاجة أوجسي مركا واحد أي دريين قارقود أقول الآن إن أوجسي قارقود جعل أي أقبل إن أوجسي يوح الله مده لكن سجى متغنى وكيف فائدتي مركا سجى فرصة أما متغنى ظروفها مركا سيوقف كاس وقصة جميلة إنه كيف فائدته وأنا أرنتا إذا هو صميم مركا أرنتا مركا إذا هو صميم سجى لفتي سو أوجي مركا إذا أي حمانته سيلفت سوقي واحد لكن وحي نقطي وخشق يسو شقه عادي يسو نقطي وايو وحو هلي رج يغ لفتودا اسغ لميده او مقالده كغدانيو او العكس سنيو ديملي جينيانا كلي ما لا غران كرو قف قاون ميل اد جينيسو ما لا غران كرو marka fursadaha siiba isagna muxuu marka ay hadii qofka asag ay ka gadanay hadii uu ku qabsan la marka ay u dhila wariya maad waalantahay gabadhan hooyada weeye walaashaa weeye seed waxan u sameeyay oo kula dagaalo uu joojin laha laakiin hadii ma taqaan qofkii aan muxuu aha laga hadlin arintan iyada ah wax iska weydiyeen ay san jirin taasi de waxay sahleysa marka inuu u bareero in xumaanti ma uu sii wado marka ninkaasi asaga laftiisa maanta baraha bulshada aad buu jira ee gabdha badan buu ma taqaan ayuu wax ka duubay ee hooyooyin badan ma taqaan ayuu jeefay ee kulli baraha bulshada maanta asaga laftiisa qayb buu ka haysta waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed in arrimahani ay ka dhidhin doonaan ninkaasina sawiradiisa iyo muqaaladiisa iyo codadka oo dadka gabdhaha u dirayay intaba waa in la soo wadaagi doonaa hadii ay beedmo marka hadda waxaan ugu talagalnay hordhac inaad ogaataan dadka arintan iyada ah sameeyo iyo waxa ku kalifay inay sameeyaan dadkii dhor qaybana u qaybinay gabdhuhu iyaga duruf ba u geyn karta waxa u geyn karta aqoon darri isagana waxa u geynaya waxa way waa kibir iyo fisqi iyo fasuqnimo iyo alla ka cabsi la aan ba matqanaya u geynayso marka taasi ma ku waxay keentay marka in adduunki uu fasaadkiisa qayb in uu ka qaato asaga laftiisa marka idinka laftiin ogaada ee ninkaasi waynu shaacin doonaa ciwaanadiisa iyo halka uu joogo dadka cid uu ka soo jeedo wuxuu dhan halka ma idin kula wadaagi doonaa hadii beedmo marka waxaan rajaynayaa idinka laftiin inaad si fiican aad uga bogateen.